Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad dhammaantiinba kulanti barwaaqeed meel kasta oo aad kala socotaan iyo si kasta oo aad ugu xidhan tihiin channelkani Fiid Cawl. Maanta waxaanu idiin soo gudbin doonaa qiso ku saabsan hooyada. Daawade sidaad wada ogsoon tahay, qofna kuuma buuxin karo booska ay kugu jirto hooyada. Qisadeennan oo ah qiso aada u kooban balse xambaarsan wax ku qaadasho aada u weyn ayaa waxa ay ku saabsan tahay nin ayaa waxa uu lahaa xaaskaasi waxay ahayd mid uu aada u jecel yahay. Waxa ay u dhashay wiil yar. Gabadhii ayuu wadku u yimid waxaanay geeriyootay. Ninkii waxa uu koriyey wiilkiisii yaraa waxaan u gaadhay da-da 5 jirka. Ninkii ayaa waxa uu guursaday haweeney kale si ay ula koriso ugana qayb qaadato ilmihiisa inuu helo nolol fiican. Ninkii waxa uu kaga tegay ilmihii gabadhii oo la wareegtay kafaala qaadkiisii. Ninkii waxa uu u yimaadaa ilmaha yar habeenkii isagoo hurda, aroortiina waxa uu geeyaa dugsiga, balse waqti dheer umuu helin inuu ka warhayo ilmihiisa. Haweeneydii waxa ay ilmihii yaraa ay kula kacday xadgudubyo aada u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii yaraa oo meel fadhiya uu aabbihii u yimid isagoo shaqada ka yimid. Odaygii ayaa waxa uu ag fadhiistay inankii. Waxa aanu weydiiyey, aabbo maxaad la murugoonaysaa? Inankii yaraa waxa uu ugu jawaabay, waxba aabbo. Odaygii ayaa waxa uu inankii yaraa weydiiyey, bal hadda aabbo waxaad ka warantaa hooyadaadii dhimatay iyo hooyadaadan aad hadda la nooshahay. Ilmihii yaraa intuu aabbihii kor u eegay baa waxa uu ku yidhi, aabbo hooyadaydii dhimatay waxa ay ahayd mid beenaley ah. Hooyadaydan imika noolina waa hooyo runta taqaanaa. Odaygii ayaa yaabay waxaanu inankii yaraa u weydiiyey su-aal. Waxa uu ku yidhi, oo aabbo maxaad sidaa u leedahay? Wiilkii yaraa ayaa waxa uu aabbihii ugu jawaabay, aabbo hooyadaydii dhimatay marka aan sameeyo waxay igu odhan jirtay car caawa waa halkaad u soo hoyato, ama waxay igu odhan jirtay car aan maanta cunto ku siiyo. Muddo yar kadibna waxaan arki jiray buu yidhi iyada oo ay soo raadinayso oo leh, wiilkaygii yaraa ma arkayseen, sidaana way igu xarayn jirtay, cuntadana marnaba igamay joojin jirin oo way xanaanin jirtay. Balse hooyadan imika aan la joogo ee aayaday ahay, wax kasta oo ay igu tiraahdo way ka dhabaysaa. Oo maalin dhoweyd oo aan dembi sameeyey waxay igu tiri car aan cunto ku siiyo, waanay ka dhabaysay oo wax cunto ah afka maan gelinin. Ninkii ayaa intuu ilmeeyey waxa uu gartay xaqa hooyada. Waxaa sidoo kale uu gartay in aan marnaba booska hooyada cid kale aanay buuxin karin. Walaalayaal, waa qiso ku cibro qaadasho leh. Haddii ay nooshahay hooyada, waa in aad ka ducaysato isla markaana aad u samafasho. Haddii ay dhimatayna waa inaad u ducayso oo aad ugu ducayso in jannooyinkiisa waasica Rabbi uu ka waraabiyo. Allah u naxariista waalidiinteen sidii ay noogu naxariisteen inaga oo yaryar. Intaynoo noolna Rabbi cimriga ha u barakeeyo, camal wanaagsan iyo cibaado suubanna Rabbi ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.